ugaas cabdisalaan jaamac afaar ah oo ka mid ah ugaasyada kasoo jeeda deegaanka soomaalida isla markaana waqtigan ku nool puntland ayaa waxa uu baaq u diray madaxweynaha dowlad deegaanka soomaalida isagoo sheegay in beesha uu kasoo jeedo wax badan ay kaga maqan yihiin dowlad deegaanka soomaalida isla markaana ay xaq u lahaayeen. dhinaca kale waxa uu ugaasku hambalyo u diray garaad cusub oo lagu caleemo saaray deegaanka soomaalida gaar ahaana deegaanka dhagax buur. radio darjiir iyo inta i maqlaysaba waxaan idinku salaamayaa. asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. mar labaad waxaan rabaa haddii insha allaahu saddex nuqdo oo yaryar inaan soo gudbiyo. ugu horeyn, mid waa bogaadin iyo hambalyo, midina waa cabasho, macnaha tusahoga tusaaleyn, midina waxa weeyaan duco. aan ku horeeya waxaan halkan hambalyo iyo bogaadin uga dirayaa garaad cabdirashiid, garaad axmed, garaad makhtal oo lagu caleemo saaray dhagax buur. garaadka anigoo ku hadlaya magaca isimada geri koombe iyo dhammaanba beesha geri koombe waxaan leeyahay garaad hambalyo, hambalyo, hambalyo. ilaahay waxaan ka baryayaa inuu kuu sakhiro xilka lagu doortay, kuguna asturo. aada iyo aada baan ugu faraxsannahay una soo dhowaaneynaa caleemo saarkaaga lagu idmaday inaad hogaamisid beesha ku dooratay iyo guud ahaanba dowlad deegaanka soomaaliya etoobiya. taasi waa tan hambalyada. garaad duco, waxaan kugu ducaynayaa inaad noqotid, inay ummaddu noqdaan kay adeecaan, u dhaga nuglaadaan, adiguna aad noqotid mid cadaalad ku suntan, maadaama aad ka soo jeedid reer soo talisa taariikh weyn leh, halgan badan na u soo galay soomaaliya iyo gaar ahaanba deegaanka soomaaliya etoobiya iyo guud ahaanba soomaaliya. halgankaas oo aan indhaha laga qarsan karin, taariikhdana laga dheegan karo, waxaa jirta maahmaah dadku ay badanaaba qofkay dhalinayaan ay yidhaahdaan insha allaahu taas kugu dhici mayso. maahmaahdaas waxay ahayd markii hore saala degtay oo dhagax sabee, laakiin markii qofka la dhaliilaya waxaa la yidhaahdaa dhagax degiyay saale sabaysa. macnaha saale degtay oo dhagax sabee, culayska waa maraynaysa biyo, haddii lagu rido saaliyo dhagax, saaladaa sabaysa, dhagaxna waa degaa. marka saa la adliyad waxaan malaynayaa inay taasu dhacayne halkii ay qoraxdu ka soo bixi jirtay ama dayaxu ka soo bixi jiray ayaa laga eegayaa. garaad ilaahay ha kaa dhigo nin cadaalad ku sultan. waxaan kaloo rabaa haddii rabbi idmo, waxaan cabasho ka muujinaynaa anigoo ku hadlaya magaca beelweynta geri koombe, madaxweyne mustafe. garaad madaxweyne mustafe waa masuulka deegaanka, laakiin haddaanu nahay qoladaas aan kor ku soo tilmaamay ee geri koombe, wax badan baan ka tirsanaynaa. waxaan jeclaan lahaa garaad, maadaama aad doorkaagii ee soo jireen iyo mid hadda lagu igmadayba inaad arrimahaas hoos u eegtid oo si mugla aad u eegtid, oo haddii ay geri khaldan yihiinna haddee ay garaadkoodii baa tahay, labeentoodii baa tahay. aad tiraahdid geri oo joojiya gardarada, haddii laga gardaran yahayna garaad dhalasho ahaan iyo muslin ahaan iyo mas-uuliyad ahaanba waa inaad doorkeeda qaadataa oo tiraahda waa laga gardaran yahay. garaad nin wax loo seenyaala maahid, reerkaa ka soo jeedido reer garaad maqtal, taariikhda waa ku sundan yihiin. nin kastoo aan ku aragba taariikhdu meelo fogfog bay gaadhaa, waxaanu kaa filaynaa oo naawuleynaa arrimaha badan oo yaalla inaad si macaan oo muxub leh aad u goda gashid, ilaahayna kuu sakhiro.